annaga idin sheegayna marka golaha sanadka iyo golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka ah waranaa kisbaayo joog kisbaayo nabad weeye waranaa kisbaayo joog kisbaayo nabad weeye kisbaayo dhibaato kama jirto haddii aad rabtaan imaado loo imaado oo nabadda wax nagala saxa intaas waa fariintii xagga naga federaalka aan isu direynay xagga beesha caalamka beesha caalamka warqad habeen meel mugdi lagu qoray iyo dad mugdi ay qoreen ha dhegaysanina waxaad dhegaysataan salaadiinta dhegaysta waxaad dhegaysataan haweenka dhegaysta waxaad dhegaysataan dhallinyarada dhegaysta waxaad dhegaysataan golaha baarlamaanka dhegaysta jubbaland sharci ay leedahay sharci dejin baa jooga wareysta waxaad wareysataan golaha xukuumadda baa joogta wareysta madaxweynaha baa jooga wareysta bee looga sheegi kara beesha caalamka safiirkii mataqaanay oo ayaa hadda wuxuu halka ka lahaa kuwa beenaadayaale wax loo sheegaya him sanad baa yidhi laayaris ayaa wax noo sheegaya beenoo jirin subax walba ribood baa eganay bixisaa saraakiisha halka ka joogtaan subax walba xogta jubbaland ku baranay waa loo ogtahay waa loo ogyahay kuwa dhahaya maxaan ku dhahdaa ciidamada halkan ma joogaayo ma maamuli karaan ciidamadii nabadgelyayeen dhaliyay seebayna u maamuli karaan doorashada doorasho hal maalina ciidamadii nabadgelyadan abuuray seebayna u maamuli karin way maamuli karaan ka badanna way qaban karaan ka badanna waa lagu aamini karaa ciidamada ree jubbaland waa laydinku soo duulay nabadiinna yaa la diidan yahay wadajirkiinna yaa la diidan yahay wanaagiinna yaa la diidan yahay waxa fiican oo aad samaysateen baa la diidan yahay waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku tashataan isku duubnaataan midnimadiina adkaysataan dowladnimadiina adkaysataan intaasaa middaasaan idinkula dardaarmaya ree jubbaland sidii bilaha waxaan ka jawaabayaa midda ah waxaad noo dirsateen inaan idinku matalno dowladda federaalka ah dowladda federaalku duulaan baa idinku soo tahay dowlad goboleedadii bay ku soo duushay inay idiin burburisay rabtaa tubaha duminta tuba la dhahay samaysatay u fiirsada tubaha duminta tubin la dhahay samaysatay tubay uu kala saartay oo lagu duminayo dowlad goboleedyada u fiirso ra-iisul wasaaraha markuu hadlayo u fiirso madaxweynaha federaalka markuu hadlayo wax kale kama hadlayo in la dumi dowlad goboleedyada ay rabaan amnigii dalka in khalkhal la geliyay rabaan xasiloonida jubbaland ay diidan yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maxamed warsame ayaa isna sheegay in jubbaland aysan hadda waxna ka maqnayn ammaanka iyo hanaanka dowladnimo ay haysato arrinta keliya oo aanu meesha u nimid waxa weeye annagu waxaan haysanaa wax dhisan waxaa dhisan inaan nala ka dumin baan rabno sidii maamuladii hore qaarkood ka dhacday ma rabnaanu waxaan rabnaa hal sano waa dhisaynay lix sanana waa maamulin wixii toddobada sannadood aan haysanay inaysan dib nooga noqon wax noo kordho maana annagu ujeedadeeda waa intaa hadday iyagu hayaan wax wanaagsan oo toddobadaa sano hal sanaan ku qabanaynaa ay leeyihiin waa dhegaysanayna ugu dambayntii waxaa kulan ka soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka jubbaland sheekh cabdi maxamed cabdiraxmaan beesha caalamkan waxaan u sheegaynaa iyadana ummaddan waxay samaysatay baa u sharci ah dowlad waaye dastuur bay leedahay baarlamaan bay leedahay wixii la sameeyey waa sharci adinkana waxaan idin leenahay ku taageera beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa doorashada inay ku taageerto jubbaland nabadeedana inta dhiman ee degmooyinka ah noo dhimanna in iyaga nalal garab istaago nalal xoreeyo baan beesha caalamka ka codsanaynaa ilaahay nabadtana siiyo soonkan allah naga aqbalo shirka intaasu noogu xidhan yahay waa salaamantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tiin xasan fakad jubbaland tv kismaayo